waxaan ku raagnay xaggaa iyo bariga harkiisa ayaan joognay. Markaasa waxaa dhacday muusan gulwaryaaga marugu gacanta inuu soo baqaaraya anagoo xafladii joognay xagga lagu cararayaba markaas yuraaciyada diimeer ku cararaynaa ina mari markii aan gaadhi ku soo dhex jirnay ayuu ii yaro faanay oo markaasaa gulwari bilaa dadkii naga calooday waa dad taraafik badan nau jiray markaasuu naga calool maayo ninkii gardaadiyey baa meesha ku joogay wal cabdi kabarada inaa fadhiya buugay